إنا لله وإنا إليه راجعون حالد دوسو مريب مانتا ما أهمد ألفن وحانا الله نحريستي لسورين يا جيريدا متك مدى أضياشي دقن أما دادكي مسلحادة هو آدي إن أي كالاقادان مليشيات كبالات أي كود دقالما يا دولاتك دوسو مريب وحا هالكاسي dadkii u tagay kamid ahaa odayaal dhaqan oo dhowr ahaa waxaana geeriyooday Allah u naxariistay Abdulwali Daahir Tooxo oo ah aabaha dhalay wariye Maxamed Abdulwali Tooxo waxa uu kamid ahaa Abdulwali Daahir Tooxo odayaashii dhaqanka ee ku baxay in la kala qaado labada milishiya beeleed ee wada dega dhusamareeb ee ku dagaalamay dureedka magaaladaasi dhagaha dadka ku sugan magaalada dhusamareeb ayaana mar qura waxa soo gaaray geerida allah uu naxariistay abdulwali daahir tooxo oo caan ka ahaa magaaladaasi ahaa ganacsade sidoo kale kamid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi dhusamareeb ama dadka u dhaqdhaqaaqa marka ay beeluhu is haystaan dhowr jeer oo hore waxaa la soo wariyay inuu kamid ahaa dad kala qaaday milishiya beeleedyo sidaan oo kale isku qabsaday balse maanta tiisi ayaa gashay oo ajasha ayaa ku asiibtay goobtii uu tagay ee rabay inuu kala qaado labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya mid ka mid ah ayuu ka soo jeeday allah uu naxariistay abdulwali daahir tooxo oo ahaa ganacsade ahna sidoo kale aabaha dhalay wariye maxamed abdulwali tooxo wariyaha oo bartiisa gaarka ku daabacay qoraal ayaa uga tacsiyeeyay eheladiisa qaraabada iyo soomaalida geerida ku timid aabihiis abdulwali daahir tooxo waxaana uu sheegay in aabihii uu ka mid ahaa raggii ku baxay maslaxada dagaal beeleedka ka socda duleedka dhusamareeb iyo sidii loo kala qaadi lahaa labada milishiya beeleed balse ma suurto gelin isaga oo nabad qaba inuu ka soo laabto oo waxaa dhagaha dadka reer dhusamareeb mar qura soo gaaray geerida naxdinta leh ee ku timid ganacsade Abdulwali Daahir Tooxo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada aanooyinka qabiil waxaa khasaare ba'an uu ka soo gaarayay ganacsatada, dadka waxbarta, macallimiinta, dhaqaatiirta iyo sidoo kale dadka xulka ah ama waxgalka ah iyada oo milishiya beeleedyada isdagaalaya mar walba ay beegsanayeen dadkaasi. Abdulwali Tooxo ayaana qayb ka noqday dadka ay beegsadeen milishiya beeleedyada ama milishiyaadka dagaalamaya. Labada milishiya beeleed ee ishor fadhisa mid ka mid ah ayuu ka soo jeeday waxaana uu u tagay goobtaasi sidii uu u xalin lahaa ama loo kala qaadi lahaa dhinacyada. Isaga oo maslaxo u socda ayay tiis u gashay uuna ku geeriyooday goobtii uu tegay oo ahna duleedka dhusamareeb deegaankan la yiraahdo Bidhaan Dheere. Xaaladda ayaa ah hadda mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa in magaalada dhusamareeb uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kaasi oo weli lagu doonayo in lagu joojiyo dhiigga daadanaya ee dadka wada dhashay ama isku dilaya duleedka dhusamareeb. Isku socodkii magaalooyinka dhusamareeb iyo Gadoon ayaa istaagay, waxaana dhinacyadu weli ay yihiin kuwa ishor fadhiya oo hub isku haysta. Khasaaraha ayaana daqiiqad walba noqonaya mid isoo taraya oo ay dhinacyadu isgaarsiinayaan.